kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan halkan waa telefishinka Star xaruntiisa magaalada Hargeysa daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkeeni arrin iyo adduun oo toddobaadkan mowduucan ku soo qaadanayna uu noqonayo khatarta ay leeyihiin dawooyinka ay isticmaalaan bulshada kala duwan ee Soomaalida gaar ahaan kuwa lagu iibiyo farmasiyada afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka xog waramay tirada farmasiyada Somaliland gaar ahaan kuwa caasimadda wuxuuna sheegay in wasaaraddu hadda sharci adag ka samaysay farmasiyada la iska furto waana kan isagoo ka hadlaya qorshaha wasaaradooda kala eego qaybta la yiraahdo private sector-ka amba farmasiyada dalka ka jira waxay bixiyaan adeeg caafimaad adeegaasi runtii wuxuu baahan yahay tayagelin badan wasaaradda caafimaadkuna siyaasad bay u dejisay taasoo aanu ka wada shaqeyno hay'adda quality control-ka iyo hay'adda NHPC amba ururka xirfadlayaasha caafimaadka iyo qoliyaha kale ee la yiraahdo National Drug Authority oo iyaguna runtii ka qayb qaata sidii ay u tayeyn lahaayeen dawada dalka soo gasha iyo habka loo maamulo runtii farmasiyada dalka ku yaala aad bay u badan yihiin private-ku kuwaasi oo imika Hargeysa kale tirokoobkii ugu dambeeyay 830 ayuu ahaa marka maxaad maleynaysaa gobolada kalena runtii xaaladda dalka caafimaadka uu ku socda waxa weeyaan nidaamka dawladdu u dejisay siyaasadda laakiin waxa jiray in farmasiyada la iska furto hadda se wasaaradda caafimaadku leysan ayay bixinaysay muddo leysanka cidii la siiyay uunba farmasi furan karaysay amba clinic ka shaqaysiin karaysay sidaas nidaamku u shaqeeya siyaasad baana u degan kaleena communicable disease koodhan haday cancer noqoto macaan noqoto dhiikar noqoto waxyaabaha soo dhan waa dhibaatooyin soo kordhay waxaana runtii muhiima qofku inaanu daawo aan loo qorin iska isticmaalin waa inuu taga goobta caafimaadka ugu dhow ee dhakhtar jooga amba qof health professional xanaanooyinka cusbitaalada kliinigada dhakhaatiirtu fadhiyaan ee sharciga u haysta inay dadka daweeyaan ayaanu dadweynaha ku dhiirigelinaynaa dadka leh kliinigada amba goobaha adeega caafimaadka ee private-ka ana runtii waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay shaqadooda tayeeyaan in ay kor u qaadaan dadaalna geliyaan iyo junti ay geliyaan sidii dadkooda u daryeeli lahaayeen ay uga fogeyn lahaayeen ugana la talin lahaayeen inay iska cunaan dadku dawo inay iska iibsadaan farmasiyada private-ki waxa ku haboon inay ku dhaqmaan siyaasadda wasaaradda caafimaadka inaanay dawo antibiyootiga cidna ka iibin ilaa dhakhtar u soo qoro oo warqadeedii sharcigeeda ay sitaan mooyaan la aqoonsan yahay qaar ka mid ah dadka iibiya dawooyinka farmasiyada ayaa ka hadlaya dhibaatada ay kala kulmaan aqoon darrada bulshada ka haysata dawooyinka iibsanayaan waana kuwan iyagoo sharaxaya qaabka ay dawooyinka uga iibiyaan dadka buka waxyaabaha sida la soo maro waxa kamid ah qofkaasi dawada qofka dawada doos bay leedahay doos kaasa qofka uu qaataa dooska hadii laga badiyo qofku waxay ku keenaysaa dhibaatooyin badan qofkii laakiin marsiin maysid dawadani dib ay ku leedahay ama ma qaadi karaysid qofkii wuxuu aaminsan yahay psychological ahaan buu aaminsan yahay dawada markaa uu qaato inuu ku dawoobiyo qaar baa waxay sameeyaan wana intaas oo bilood buu iska isticmaalaya dawadaasna wasaaradda caafimaadka kale waxaan kula talin lahayn ama bulshadeena waxaan kula talin lahayn taasoo ah in wacyigelin laga sameeyo bulshada dawooyinka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin iyo wasaaradda caafimaadkuna in ay qorshe ka soo saarto farmasiyada kuwaasoo dawadii oo noqotay ganacsi taasoo qofka aan la eegayn inuu prescription sito dhakhtar looga iibsanayo ganacsi ahaan oo qofkii uu tusaalahaan oo kale bac buuxdo qofku u buuxinayo dawadan khatarta ay leedahay antibiotic waxay suuragal waxa loogu talagalay qofka in 7 cisho 5 cisho muddo go'an oo qofkaas dawada xanuunka uu qaadanayo laakiin waxay gashay ganacsi way gashay xaaladda Hargeysa waxa jira farmasiyo aad u badan waxaa jiri kara dad badan oo aan aqoon u lahayn iibinta dawooyinka kuwaas oo ku shaqeeya sidii dhakhtar ahaan oo kale waxay sameeyaan qofku waxa la xudoonaya ka iibiyaan waxay sameeyaan qofku dawo alla dawo doono ayuu la imanayaa wuxuu la imanayaa gal wuxuu la imanayaa magac wuxuu la imanayaa isagoo garanay waxa la xudoonayo oo ku fiiqay farta oranayna waxaan u baahanahay dawada taasuna run ahaantii waa
waxa weeyaan waxyaabaha itigiska aan ku jirin inuu dhakhtarku ka iibiyo qofka dawo alla dawadu doonayo waayo dawooyinku sidaan wada ognahay waxay leeyihiin wax la yidhaahdo side effects ama faa'iidada ay leeyihiin ka sokow marka laga yimaado inay dawooyinkaasi ay leeyihiin side effect ama wax qofkii ay u keenaan wax faa'iido darra maadaama ay faa'iido darrada markuu dhakhtarku uu isu barbar dhigo faa'iido darrada ay qofka u leeyihiin dawooyinkani iyo faa'iidada ay u leeyihiin dawadani markuu isu barbar dhigo dhakhtarku wuxuu garan karaa qofkan dawadan inay anfacayso iyo inaan anfacayn markaas ayuu dhakhtarku u qorayaa dawada laakiin qofku isagoon garanayn dhowskii uu qaadanayay ama xaddiga lagu talagalay inuu isticmaalo dawada ayuu wuxuu samaynayaa qofkii inuu ama dawo ka baawar iibsado ama dawo ka baawar yar uu iibsado taasi oon anfacayn qofkii dhibaato badan ku keenaysa bulshada waxaan ku sugannahay hay'adda kantaroolka ama tayada iyo dhowrista ee Somaliland gudoomiyihii ayaa imika halkan ku sugan ugu horeyn gudoomiye su'aashan ku weydiinaya waxa weeye bal waxaad xog bulshada ka siisaa dawooyinka dalka yimaada iyo qaabka aad u maareysan ama u kantarooshaan waad ogsoontihiinoo boqolkiiba 99 wadanka waxa soo gala dibadda inooga yimaadaan waxyaabaha soo gala ee dibadda inooga yimaada waxyaabaha ugu mudan ama ugu muhiimsan in la baaro tayadooda la hubiyo ayay dawadu ka mid tahay run ahaantiina intii aan anigu muxuu ahaa xilkan ku magacoonaa 4 bilood muhiimadda ugu weyn waxaan saaray dawada waayo dawadu waxa weeye waa shayga uu u baahan yahay qofku marka uu jilicsan yahay shaygaas uu u baahan yahay qofku markuu jilicsan yahay inay noqoto shay tayo leh oo muxuu ahaa standard leh oo loogu talagalay shaqadii muxuu ahaa ay loogu talagalay inay qabato maadaama oo qofka jilicsan dawada tayadeeduna ay saameyn weyn ku leedahay waxaanu maantadan aan kula hadlayaanu muxuu ahaa bilownay tababar loo sameynayo guddi ka soo shaqeysa heertayeedka dawooyinka guddidaas heertayeedka dawooyinka markay isla meel dhigaan waxa kale oo iyaguna barbar socda wasaaradda caafimaadka iyo in wasaaradda caafimaadkuna policy ama siyaasadii dawooyinka wadanka ay muxuu ahaa noo soo gudbiyaan siyaasadda iyaga ayaa muxuu ahaa dastuurku siinaya iyaga ayaa xaq u leh waxa dawooyin wadanka soo galaya noocay yihiin dawooyinka kala duwan ee qaarna yihiin control drugs waxa la yiraahdo ama dawooyinka muxuu ahaa sida khaaska ah loo ilaalinayo ama dawooyinka caadiga ah generic ah ee general muxuu ahaa medications ka iyo maca dawooyinkan hebalka ah ee aan ahayn kuwa muxuu ahaa clinicalka wasaaradda caafimaadka wada shaqeyntaasa naga dhaxaysa waxaan rajeynaynaa si dhaqso ah inay dawooyinka liska noogu soo gudbiyaan annaguna shaqadeydii aanu gudano oo liska dawooyinkii ka baxsan aanan wadanka u soo daynin kow liska kuwa ku jirana aanu tayadooda baadhno annagoo insha Allah si dhaqso muxuu ahaa u adeegsanayna qalabkii loogu talagalay dawooyinka lagu baareeyay ee laabka uu ka mid yahay dawooyin baa dalka yimaada idinku amaamushaan oo tusaalaha war ka haysaan mararka qaarna tusaalahaan garoonka diyaaradaha kale berbero kale iyo goobaha kale kantaroolada laga soo galo kuwa idinku hubtaan mooyaane ma jiraan kuwa kale aan war ka haynin oo soo galo ku jira dalka dabcan way jiraan oo wadan walba ma wadamada hore u maray waxay leeyihiin wax la yiraahdo underground wax ka hooseeya muxuu ahaa nidaamka ama sifaha ay wadanku u soo galaan waxaas oo kontraband inaguna aynu naqaano dawooyin aan soo marin meelahaas oo meelo kale soo mara oo xuduudada kale ka soo baxa way jiraan dawooyinkaas laakiin sida qurahe aan u joojin karnaa waxa weeye inaanu marka ugu horeysa kaga bilowno dawooyinka ganacsatada ka ganacsada dawooyinka inaanu muxuu ahaa waanu la sameynaa xiriir inaanu diiwaan gelino dawooyinka ay keenayaan wadanka aanu diiwaan gelino farmasiyada oo wasaaradda caafimaadka u diiwaan gashan iyagana aanu baadhis ku sameyno dabadeedna aanu ogaano dawooyinka soo galaya inay yihiin kuwa noo diiwaan gashan iyo inaanay ahayn markaanu ogaano inaanay ahaynna dabadeedna aanu baadhno hadhowna dabagal ku sameyno muxuu ahaa ciddii ay ku caddaatay dawooyinka inay wadanka soo geliyeen oo dawooyinkaas oo muxuu ahaa tayadooduna weliba aan la hubin ama ay hooseyso ayaa annaga shaqadeedu bilaamaysa wasaaradda caafimaadka iyaduna role bay ku leedahay waxa weeye inay nagala shaqeyso dawooyinkaas cidda khaaska loogu talagalay oo qura inay keenaan haddii si kale ay kusoo galaan dawooyinkuna iyaguna ay muxuu ahaa shaqadoodii loogu talagalay ay ka qabsadaan hadday noqoto ganacsiga ama liisanka qofka dawada iibinaya oo lagala noqdo
iyo wasaaradda muxuu ahaa ganacsiga iyaguna role bay ku leedahay marka wada shaqaynta guud inay naga dhaxayso ayaa muhiima sidaasaan marka ku yareyn karnaa in dawooyinkan la hubo maahan dawooyin kale wadanka ay u soo galaan dawooyinka dalka yimaada ganacsatada iibinaysa ee dalka keenaysa maadaama aad muddo kooban xilka haysay haddana dadaalka inta aad muujisay weli ma jirtaa inaad ku guuleysateen qaar aad soo qabataan ama ganacsato dawooyinka khaldan dalka keenaya way jiraan oo way badan yihiin oo maalin walba waanu celinaa qaar waanu qabanaa qiso uun run ahaantii aanu ka wada shaqaynay oo ka dhacday madaarka waan idin sheegaya qisadaasi waxay ahayd dawo loogu talagalay muxuu ahaa xanuunka ama dawadan la yiraahdo codeine kaarjabinta ah dawadaas oo haddii siyaabo muxuu ahaa ama gacmo khaldan ay isticmaalaan loo isticmaali karo maandooriyaal oo kale dawadaasi wadanka inta timaado ayaa laga dhoofin jiray wadankeena oo loo dhoofin jiray wadamo Yurub kamid ah dad baa ka ganacsan jiray wadamada Yurubkan waxay ku gali jirtay siyaabo tuuga ah oo muxuu ahaa oo drug dealing oo kala ah dadkii ka ganacsan jiray reer Soomaaliland waa la qabtay sharciga la mariyay hadda way xiran yihiin marka inta waanu qabanaa muxuu ahaa oo dadaalkii muxuu ahaa naguma yara laakiin kulley dadka ama waxyaabahan ama dadkan ka ganacsada ee sifaha muxuu ahaa sharci darrada uga ganacsada mar walba iyagu way helayaan meel ay maraan laakiin kulley anagu waajibkana saaran waxa weeye inaanu meel walba adkayno meel walba dabagalno si aanu dawooyinkaas insha Allah aanu uga joojino wadanka su'aasheeda ugu dambaysa aan doonay inaan ku weydiiyo gudoomiye waxa weeye iminka waxaad qabatay kulan sidaad sheegtay laba guddi aad ku magacowday bal labada guddi maxay qabanayaan xeerkayaga muxuu ahaa xeer number 68 2014 ayaa dhigaya inaanu anagu u xil saaranahay inaanu sameeyno heertayeed ama wax leeyahay standards heertayeedka qaabka loo sameeyo caalamkuna waxa weeye in la helo guddiyo muxuu ahaa ka madax bannaan hay'adii laakiin hay'adii ay u sameeyso muxuu ahaa support ama ay ka taageerto qaabkii ay heertayeedka u daraasayn lahaayeen guddiyadaas oo ka kooban muxuu ahaa cid wal oo ay arintaasi khusayso markaas maanta waxaanu hirgelinay tababar lagu tababarayay laba guddiyo kala duwan qaabka heertayeedka loo sameeyo inta xagga hoose looga soo bilaabo muxuu ahaa la gaarsiiyo heerkii ay miiska muxuu ahaa hay'adda soo saari lahaayeen heertayad dhameystiran oo dabadna Soomaaliland intaynu faafino lagu dhaqmo labada guddi waxay ahaayeen guddi shidaalka ah ama guddi leeyahay Petroleum Standards Committee iyo guddidii dawooyinka oo ah muxuu ahaa Pharmaceuticals Standards Committee shaqadoodu waxa weeyaan in ay ku sameeyaan daraasad heertayeedka Soomaaliland ay u baahan tahay Cabdiraxmaan su'aasha ugu horeysa aan doonay inaan ku weydiiyo waxa weeye bulshada Soomaaliland gaar ahaan ha noqoto bulshada caasimadda iyo kuwa kaleba waxay isticmaalaan dawooyinkana markuu doctor soo qoro kale oo aad cadeyntoodii sidato iyo marka kale aan doctor soo qorin ee aad iska iibsanayso ama aad iska qaadanayso bal waxaad ka warantaa dawooyinkaasi goorta loogu talagalay dadku inay qaataan iyo sifaha ay u isticmaalaan iyo waliba khatarta ka dhalan karta marka dawooyinka laga hadlayo kelmadda dawo waxa lagu qeexaa waxa la yiraahdaa wax kasta oo loo isticmaalo in xanuun lagaga hortago ama xanuun lagu daweeyo ama xanuun lagu shaybaaro tiyo loo eegayo qofka bini'aadamka isticmaalkan dawadan uu isticmaalaya ma tahay tii saxda ahayd mise maaha dawadu waxa weeyaan seef laba af leh waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun qaybta wanaagsan waxaan idhahnaa therapeutic effect ama efficacy baan idhahnaa waa qaybtan waxtaraysa qofka bini'aadamka daweynaysa qaybta xunna waxa la yiraahdaa side effect ayaa la yiraahdaa iyaduna waa qaybtan qofka bini'aadamka wax yeelaynaysa marka ma jirto dawo 100% wax daweysa ma jirto dawo 100% wax sababtaana ma jirto inta badan waxay ku xiran tahay dawo kasta waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun bay leedahay waxa la yiraahdaa dawooyinka marka laga sheekaynayo waxa la yiraahdaa dawo kasta waa sun kastaana waa dawo baa la yiraahdaa xirfadlaha caafimaad isaga sameynaya sunta isaga dawo ka dhigaya ee xirfadlaha caafimaadku maaha inuu dawada sun ka dhiga maaha dawooyinka marka laga sheekaynayo laba qaybood oo waaweyn baa loo qaybiyaa qayb waxa la yiraahdaa dhakhtar baa qora magacoogana waxa la yiraahdaa POM ama prescription of medication drugs qaybna waxa la yiraahdaa dhakhtarba looma baahna oo waxa la yiraahdaa OTC drugs baa la yiraahdaa marka labada qaybood aad bay u kala duwan yihiin wadankeena marka laga hadlayo ama Soomaaliland marka laga hadlayo
ama dhulka Soomaalidu degta marka laga hadlayo way isku qasan yihiin dawooyinka dhakhtarku soo qoro iyo kuwa aan dhakhtarku soo qorin maadaama sharci adag aanu jirin maadaama ururadii loogu talagalay si fiican aanay shaqadooda u gudan maadaama dadka xirfadda bartay ay aad u yar yihiin oo run ahaantii aanay badnayn waxyaabo badan ama caqabado badan ba iska jira dawooyinka marka labada qaybood ee loo qaybiyo qaybta dhakhtarka qoriyo qaybta aan dhakhtarka qorin haddaan tusaale ka soo qaadano dawooyinka dhakhaatiirtu qorayaan ee loo baahan yahay markasta qofku inuu dhakhtar tago waxa ugu horeeya dawooyinka la yiraahdo antibioticska ee lagu la tacaalo xanuunada ilma aragtayda bakteeriyadu ay kow ka tahay waxa kamid ah xanuunada wadna xanuunka dawooyinka loo qoro xanuunadan caloosha iyo mindhicirka ku dhaca dawooyinka loo qoro xanuunka kansarka dawooyinka loo qoro dawooyinkaas ugu waaweyn kuwa u baahan in dhakhtar loo tago waxa kaloo jira dawooyin fara badan oo qofku aanu dhakhtarba u baahnayn inuu tago uu qaadan karo walow xadiga uu qaadan karaa ee xoog u yar tahay ama aad loo yareeyo qofkii dawadii uu qaadan karaa dhakhtar la'aan laakiin farmasiigi oo dhan mar haran karo xaddi badan ma qaadan kara xaddi yar buu qaadan karaa waxa kamid ah dawooyinka la yiraahdo xanuun baabiyaasha sida paracetamolka ibuprofenta diclofenac siloxicabka drugska ama dawooyinkaas kamid ah waxa kamid ah dawooyinkan loo isticmaalo ilmuhu markuu shubmo ee fuuq celinta la yiraahdo sida oo aristo kale waxa kamid ah dawooyinka calool istaaga qayb kamid ah waxa kamid ah fiitamiinada marka qofku isagoo dhakhtar u tagay uu qaadan kara laakiin xaddi yar buu qaadanaya haddaba marka laga hadlayo khataraha dawooyinka laba qaybood ba loo qaybiyaa waxayna dawo kasta waxay leedahay qayb wanaagsan iyo qayb xun qaybta xun ee dawooyinku ay leeyihiin ayaa haddana laba loo sii qaybiyaa qayb waxa la yiraahdaa side effect ama waa khatar yar oo dawada ka imanaysa qaybta kalena waxa la yiraahdaa adverse effect waa khatar weyn oo qofka bini'aadamka dawada uga imanaysa haddaynu khataraha yar soo horreysiino waxa kamid ah dawooyin fara badan ay sameeyaan yalaaligo qaarkood sameeyaan matag qaarkood sameeyaan xasaasiyad qaarkood sameeyaan dawakhaad kuwaas waxa la yiraahdaa khataraha yar yar ee dawadu leedahay waxa jira khataro waaweyn oo dawooyinku ay sameeyaan tusaale ahaan waxaan tusaale u soo qaadanaynaa dawada la yiraahdo paracetamol oo dadkeenu inta badan ay aad u dhayalsadaan dawada qofka xooga ah hadduu qaato 24 saacadood habeenkii maalintii 8 xabo kaniin oo paracetamol qofkaasi hadduu qaato wuxuu halis u yahay qofkaasi in beerku istaago shaqadii beerka istaagaysa waxa la yiraahdaa hepatotoxicity balada haddii shaqadii beerku istaagto beerku wuxuu kamid ahaa 5 xubnood ee nolosha qofka bini'aadamka aanan ka maarmin oo beerku hadduu dhinto qofkina wuu dhimanayaa bay ka dhiganto nolol suurtagal maaha marka waxa jira dawooyin badan oo beer xanuun sababa waxa jira dawooyin badan oo kaliya xanuun sababa ama nephrotoxicity waxa jira dawooyin badan oo lala qabsado markaan leeyahay lala qabsanaya waxay ka dhigantahay waa lagu sakhraamaya qofkiina salaad ma tukan karo ama ma shaqaysan karo ama meel uma kallihi karo ilaa qofkii dawadii uu soo cuno waxa jira dawooyin fara badan oo jirka bini'aadamka gala oo uu jiifka waxyeelo gabadhu markay uur leedahay kale waxyeeli kara haday hooyo tahay waxa jira dawooyin badan oo waxyeela dumarku markay naas nuujinayaan carruurtooda kale waxyeelo baa jira marka khataraha dawooyinku ay leeyihiin aad bay u fara badan yihiin wadankeena marka laga hadlayana khatarahaasi dhammaantood way ka wada muuqdaan maxaa yeelay dadkii oo kiniinkii u isticmaalaya sida cuntada kale maxaa yeelay sharci adag oo aan jirin aqoon darro badan waxaasoo dhan waxay ka qayb qaateen in dawooyinkii xoog loo isticmaalo khatartii dawooyinkuna markaa xoog bay u sarreysaa waxaa jira dawooyin fara badan oo dadkeenu ay dhayalsadaan waliba dhalinyartoo kale marka laga hadlayo qolyaha sportska sameeya ama kubadda ciyaaro ama gym ha ciyaaro waxaa laga yaabaa qofku maadaama jimicsi badan intuu sameeyo muruqyadii jirkiisu xanuunayaan wuxuu qaataa dawooyinka xanuun baabiyaasha waxa inta badan aad dhalinyartaan ugu arkaa dawada la yiraahdo ibuprofen waxaan aad ugu arkaa dawada la yiraahdo diclofenac paracetamol dawooyinkaas uu qaadanaya si xanuunka muruqa uga baabiyo marka maalin kasta kubad ciyaaro ama gym qofkaas uu galo dawooyinkaas cunaya marka dawooyinkaas ugu dambeyn qofku waxay ku sameynayaan nephrotoxicity oo ah shaqadii kelida inay joojiyaan marka waxa la yiraahdaa dawadu haday 5 xubnood ee jirka bini'aadamka muhiimka wax yeesho waa dawo khatar waa beerka waa kaliyaha waa sanbabka waa wadnaha waa maskaxda 5 xubnood hadii dawadu wax yeesho waxa la yiraahdaa waa dawo khatarteedu aad u badan tahay hadii inta aanay waxba yeelina waxa la yiraahdaa waa dawo khatarteedu yar tahay waxa kaloo dawooyinka dadkeenu ay xoog u qaataan kamida dawooyinka raganimada waxa jira dawo yar oo la yiraahdo sildenafil ama Viagra la yiraahdo oo iyaduna khatar badan runtii oo especially ragga waaweyn ay inta badan xoog u qaataan maalmahan dambana xataa dhalinyartu ay bilaabeen
dawada mar kasta qof kasta aynu siinayno waxaynu ugu horreysiinaa qofku wadna xanuun ma leeyahay qofku kaliya xanuun ma leeyahay waliba wadnaha aad loo eega waxa jira dad badan oo wadnahoogu dhacsan yahay garaaca wadnahoogu hooseeyo dawadaana ciladeeda koobaad ama side effectiga koobaad ee dawadaas leedahay waxa weeyaan inay dhiigga hoos u dhigto pressureka dhiigga ama cadaadiska dhiigga hoos u dhigaysa marka qofku hadduu markii hore wadna xanuun lahaa dawadaasi uma wanaagsana waxaanay wax yeelaysaa wadnihiisa waxaana suurtagal si yaroo fudud qofka wadnuhu inuu istaago mooto qof leh uu ku dhaco marka waxa jira dhalinyaro badan iyo rag badan oo waayeel oo raganimo iska doona laakiin ugu dambeyn ay galaafato dawadaasi oo ay disho noloshoodii ayaa iyaguna runtii aad u badan oo wadankeena ku soo badanaya waxa kaloo muhiima dawooyinka qufaca oo iyaga laftigoodu dawooyin fara badan oo dadku ay qaataan la qabsi bay samaysaa sida dawada la yiraahdo codeine oo kale ama phenylcodeine oo kale dawooyinka marka muddo dheer la qaato jirka la qabsada iyaga laftigoodu marka dawooyinku aad bay u cilada badan yihiin runaantii marka ciladahaas waxa loo kala saaray cilada yar yar iyo cilada waaweyn bulshadayda aan jecelahay waxaan soo jeedin lahaa marka dawada laga hadlayo waxa la yiraahdo xabada iyo dawada marka la isbarbar dhigayo dawada xun baa la yiraahdaa sida ay xabadu dadka u layso oo hubku dadka uu gumaado ay dawaduna dadka u laysaa marka qof kasto naftiisa la jecel ka qaba waxaan oran lahaa ha ku dhiiranin ama mar kasta ha isticmaalin dawo haddii aad dawo isticmaalaysid u tag dhakhtar dawada yaqaana oo qofka bini'aadamka xanuunkiisa si wanaagsan u soo saari kara waxaan kula talin lahaa inaanay farmasi kasta dawo ka qaadan waxaan kula talin lahaa inay jiraan siyaabo kale oo qofka bini'aadamka uu dawoobi karo in dawo ahayn waxa ka mid ah qofku jimicsi badan buu samayn karaa nadaafadu kor u qaadi karaa cunto dheelitiran buu cuni karaa stresska ama walbahaarkii warwarku iska yarayn karaa siyaabo badan oo cibaadadu qofku badin karaa alla ka cabsigu qofku badin karaa siyaabo badan oo caafimaad loo raadiyo oo aan dawo ahayn ayaa jira run ahaantii waxaan kula talin lahaa dadkayga in dawadu ay tahay sun laga fogaado intii laga fogaan karo marka loo baahdo uun la qaato waxaan kula talin lahaa gaar ahaan hooyooyinka marka laga hadlayo caruurta ugu badan ee soo sumowda waa dadka ugu badan ee noogu yimaada isbitaalada iyo dhakhtarada noogu yimaada weeyaan marka waxaad arkaysaa ilmo yar oo dawo ku soo sumoobay dawada ama aabihii baa qaata ama hooyadii baa qaata ama qof family ka mid ah baa qaata dawooyinka caruurtu ay ku sumoobayaan in laga dheereeyo oo dawo kasta waxa ku qoran hadhigin meel caruurtu gaadhayaan dawo kasta noocay doonto ahaatee way ku qoran tahay in dawooyinka meel gooniya lagu xafido waa muhiim in dawooyinka caruurta laga dheereeyo waa muhiim inaanay hooyooyinku caruurta ku oran hoo nacnaca markay caruurta dawada siinayaan waayo waxa laga yaabaa markay ka maqantayna nacnaci ka sii gaadhsiiyo sooranaya waxa laga yaabaa inuu ku sumoobaa suurtagal ah dawadii in runta loo sheego caruurta waa muhiim iyaga laftigoodu waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkani daawade waxaanu intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka arrin iyo adduun oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland intaynu barnaamij la mid ah ku kulmi doono haddii Allah awooda la raali ka noqdo waa anigoo Maxamed Faarax soo saaraha barnaamijka oo idinkaga tagaya sida iyo amaana Allah